qaybihi taxana ahaa warbixinada aan kaga hadlaynay magaalooyinkii deegaanada laga xoreeyay kooxda qawaarijta ee al-shabaab sanadkii aynu soo dhaafnay waxaynu kaga hadalnay gobolada Hiiraan iyo Shabeelada dhexe goobihii laga xoreeyay hadda waxa ka jiray isbeddel dhanka nolosha ah qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa degmooyinka magaalooyinkii deegaanada laga xoreeyay kooxda arxanka daran ee al-shabaab ee gobolka Galguduud ku yaala deegaanada aan ka sheekayn doono oo dhowr iyo toban sano qawaarijtu ay ku ciqaabi jireen shacabka Soomaaliyeed inkastoo degmooyinkii magaalooyinka laga xoreeyay qawaarijta ee ka mid ah gobolka Galguduud ay wada muhiim yihiin haddana waxaan ka sheekayn doonaa degmooyinka taariikhiga ah kuwaas oo kala ah Galcad, Ceeldheer iyo Ceelbuur degmooyinka aan ka sheekayn doono waxaa qawaarijta ugu yaalay fariisimo waaweyn oo qaarkoodna xarumo u ahaa halka kuwa kalena ay ku tababari jireen maleeshiyaadka ay qaldeen aynu ku bilowna ee degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer oo hoostaga gobolka Galguduud muddo laba cisho ayaa looga faramaroojiyay qawaarijta Al-Shabaab oo dulmi aan la soo koobi karin ku haysay shacabka ku nool labadan degmo ayaa taariikhaha laga xusay waxaa ka mid inay yihiin kuwa ay ka soo aflaxeen culimo aad u fara badan qaybna ka qaatay faafinta diinta Islaamka qawaarijta ayaa culimada iyo shacabka ku nool Ceeldheer iyo Galcad u geystay nooc kasta oo tacadi ah waxa ay banaysteen dhiiggooda oo Alla xarimay waxay dhaceen xoolihii ay dhaqanayeen sidoo kale waxa ay hor istaageen in carruurtooda ay wax bartaan noloshoodana ay horumar gaarsiiyaan aynu ka gudubno iminkana Ceelbuur degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur waxa ay ka mid ahayd goobihii ugu waaweynaa oo ay ukuma dhigteen qawaarijta Al-Shabaab isla markaana ay ku lahaayeen xarumo waaweyn ay ku qaldi jireen maleeshiyaadku ay u adeegsadaan dagaalada ay dalka ka horinayaan magaalada Ceelbuur waxay ku maran habaabiyeen jiil mustaqbal u ahaa dalkeenna in ka badan 15 sano ayay xoog ku haysteen maleeshiyada qawaarijta ah magaalada Ceelbuur muddadii sanadka ahayd ee hadda howlgalada xoogan dawladdu ay ka wado dalka degmada Ceelbuur waxa ay ka mid noqotay degmooyinka laga xoreeyay qawaarijta shacabkuna ay dareemeen cawda ay dawladnimadu leedahay haddaba riyadu qawaarijtu maxay ahayd inta howlgaladan aysan bilaaban qawaarijta ku dhowda marna kuma riyoonaynin in magaalooyinkan waaweyn ee Ceelbuur Galcad iyo Ceeldheer oo ah degmooyin taariikhi ah gacantooda si fudud in looga saari doono waxa ay u arkayeen milki ahaan inay ayagu leeyihiin balse taa beddelkeeda qawaarijta xoreynta saddexdan degmo aan ka sheekaynayno waxa ay ku waayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad aad u fara badan kuwaas oo si xor ah muddo 10 sano ka badan ugu damaashaadayay degmooyinka laga faramaroojiyey Masagawaay magaalada Facaweyn ee Masagawaa oo qiyaastii 25 kiiloomitir u jirta degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii deegaanada laga xoreeyay maleeshiyada kooxda qawaarijta ee Al-Shabaab waana magaalo diimeed ay ka soo jeedaan culimo badan oo deegaankaas aad looga xurmeyn jiray balse qawaarijta ay xurmo dareeyeen qaarkood oo geeriyooday ayay qabuurtoodii soo fageen taasoo carab badan ku dhalisay dadka ku nool magaalada Masagawaay heerkee ayuu gaaray ku tagrifalkooda goobaha cibaadada qawaarijta Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba dumiyey goobihii cibaadada sida masaajidadii iyo dugsiyadii ku yaalay degmooyinka Galcad, Ceeldheer, Masagawaa iyo Ceelbuur iyaga oo u nisbaynaya inaysan ahayn goobo aan lagu faafin diinta Islaamka qawaarijta ayaa sababta ay sida u yeelayaan lagu sheegay in sanadkii 2009-kii dadka qaarkood ay ka dhiidhiyeen isla markaana ay diideen ficilada ay ku kacayeen marka laga tago magaalooyinka aan ka soo sheekaynay taariikh ahaan qawaarijtuna tacaddi iyo dhibaato fara badan ay badeen dadka ku nool sidoo kale waxaa jiray in sanadkii la soo dhaafay qawaarijta laga xoreeyay deegaano kor u dhaafaya ilaa 20 waxaana ka mid ah Burujeed, Galqoryaale, Sinidhaqo, Labadulle, Gunsar, Dhabandhul ku hays, Bulacle, Qaayib, Adakibir, Faax, Ceelhuur, Qalanqalle, Caliweyd, Dhuumoole iyo Cowsweyne marka laga tago magaalooyinkii deegaanada aan ka soo sheekaynay oo gaaraya 20 dadka ku nool waxa ay dareemayaan sanad kadib neecaw xoreeyadeed iyadoo noloshii caqabada ku ahaayeen qawaarijta argagixisada ah
hadda ay dib ugu soo laabatay jiilka soo koraya ee magaalooyinkaasi ku nool waxa ay fursad u helayaan inay wax bartaan halka waalidiintuna ay tacab iyo wax soo saar ay xoog saari doonaan daawadayaal iyo dhageystayaal waa inoo qaybta afraad ee ka sheekeynta magaalooyin degmooyin iyo deegaano laga saaray qabaarishta al-shabaab